compost waxay leedahay faa'iidooyin aad u kala duwan oo aad u badan. waxaa kamid ah inay ciidda aad u dhisto. waxaa kaloo kamid ah inay ciidda u sahlayso inay ceshato nafaqadii, biyihii iyo hawadii. aad ayaana looga baahan yahay wadankeena sababtoo ah kama jiraan Soomaaliya ogaantay kambaniyaal soo saara compost. marka videogan waxaan uga sheekeynaynaa qaabka loo dhiso compost iyo sida ay dadkeenu uga faa'iideysan karaan. السلام عليكم كسر هذا فيديو كله ويدين ديارسي فام صوماليا ونقول تلاقي إني كيف يستند كصوماليات مقعيقو علي باشي فضلا هديكم عصبتها كنال كان سبسكرايب ده بالكنا تابو سيسقوا عارفين فيديو كستا عن صوصة منه لنا وذاك ووجد بي ولا لها كلا صوماليات سيوغا فايديستان سيدا شاكني فيديو وحن واحد لينا سيدا بيره لوغو سميو كومبوست هاتا اما بير وين اما هاتو بير حافظة كوغو تالا سيدا كومبوست لوغو سميو ايان ربنا إن فيديو وان واحد الله waxyaabaha marka video aan uga hadlayno hordhaca kadib waa noocyada compostiga oo la sameeyo yaa isticmaala iyo faa'iidada ay leedahay compostiga talaabooyinka aerobic composting marka la sameynayo loo baahan yahay in la sameeyo sida habka loo sameeyo iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo si aad u heshid compost aad u fiican. sawirkan hadaad fiirisid waxa u jeedaa naxdinta webigii qashinka lagu agdaadiyay iyo dhibaatada iyo sunta ay u keenayso qashinkan ay u keenayaan webigii waa u jeedaa waa dhibaato aad u weyn oo ah qof kasta oo Soomaaliya oo wadankiisa jecel markii uu arko ay tahay inuu ka naxo. biyihii waa sumaynaysaa webigii ciriri ay gelinaysaa oo biyi oo hadhow daadad ayaa imaanaysa ileen haddii meeshii webigu mariya la xiro waxaa dhacaysa in fatahaad uu keeno. marka waa dhibaato aad u weyn oo aad u xun oo qof kasta oo Soomaaliya la rabo inuu ka fakaro sidii dhibkaas loo yaray lahaa. waa u jeedaa magaaladii qashinka laga soo qaadaya webiga ayaa lagu daadinaya. walaal Soomaaliya oo ku tilmaamay inay tahay meeshan afgooye ayaa ii soo diray sawiradan ila soo wadaagay oo jecel in dadka Soomaaliyeed ay gaarto dhibkan ka jira wadanka. laakiin qashinkaas la fogeynayo qaar badan oo ka mid ah waxaan u bedeli karnaa oo ka soo saari karnaa waxna anfaca oo faa'iido leh oo intiisa badan waxaan u bedeli karnaa inaan ka faa'iideysan karno oo aan ka dhigi karno qashinkan la tuuray iyo ciid wanaagsan oo nafaqo leh oo beeri wax u soo saaraysa oo uga maarano inaan kiimiko ku shubno beeraha. tusaale ahaan inta hadaad fiirisid shirkaddan la yiraahdo Takataka Solutions waxay ku taalaa Kenya. nin qurbaha ka yimid ayaa yimid Kenya shirkaddan markuu bilaabay dhowr sano ka hor wuxuu sameeyay marka qashinkii oo xaafadaha inta lagu daadiyo wadooyinkii haleynayay oo xaafadihii urinayay wixii dhan urinayay ayuu dadkii inta lacag yar oo raqiisa ka qaaday ayuu ka soo fogeeyay. warehouse ayuu u sameeyay qashinkii halkaas uu kala keenay wuu kala soocay kii bacaha gooni u xiray kii aan bacaha ahayna ileen qashin kala tuurayo organic matter u badan yahay intuu habeeyay oo qalab u soo gatay ayuu wuxuu ka soo saaray nafaqo ay beeruhu isticmaali karaan oo dadku ay miraha yarka oo seedska oo la abuuro ay ku abuuri karaan oo ku kori karaan. dadkiina bulshadiina wuu u faa'iideeyay sababtoo ah qashinkii ayuu ka qaaday oo raqiis uga qaaday wuxuuna ka soo saaray wax munaafacaad leh oo beeralaydu ay isticmaali karaan iyo dadka xaafadahooda cuntooyin ku abuurta ay ka faa'iideysan karaan ayuu ka soo saaray. kulli ani ogaanteeda Soomaaliya kama jirto shirkad noocaas ah oo qashinka magaalada laga soo fogeeyo ka faa'iideysata oo ka soo saarta wax dadkii hadhow laga iibiyo oo anfac leh oo kiimikada dabadda laga keenayo looga maarmo. weliba haddeer oo kale kuma sii jirto oo dadka Soomaaliyeed aad ay u xiiseynayaan inay greenhouse cuntooyin ku soo saartaan. marka maadaama greenhouse-ka ay rabaan inay cunto ku soo saartaan waxay u baahan yihiin compost nadiif ah oo cudurro lahayn oo miraha yarka ay ku korsadaan greenhouse-keena ay ku korsadaan. marka waxaan rajeynayaa video inay noqoto bilow oo qof walaalo oo Soomaaliyeed oo arrintaas uu ka faa'iideysan doono oo qashinka magaalada laga soo qaado iyo beeraha sida qolfaha mooska oo kale aadka u badan oo beeraha laga helo iyo qashinka magaalada inta la isku daro in laga soo saari karo compost aad u qiimo badan oo dadkii anfacda ayaan rajeynayaa. marka waa maxay noocyada compostiga oo jira? midda koowaad waxaa la yiraahdaa marka anaerobic composting oo ah compost aan lahayn oxygen badan aan lahayn oo uu ku yar yahay. compostiga marka noocaana oo meesha la iska daadiyay alaabtii oxygen dhexa ma yeelato. compostiga noocaasa marka waxaa baabi'iya anaerobic microorganisms kuwa la yiraahdo oo cayayaanka yararka ah oo ciidda ku jira ayaa baabi'iya taas. laakiin compostiga noocaana waxay ku xun tahay urna way yeelataa markii wax qoyan iyo tan cagaaran iyo wixii dhan markii la isku daro ur ayay yeelataa. sunna waa ku noqotaa mararka qaar geedii xataa oo inay geedii sumaysa ayaa laga yaabaa. methane gas la yiraahdo ayaa ka dhasha iyo organic acids iyo hydrogen sulfide waxa la yiraahdo ayaa ka dhasha. marka mararka qaar uma fiicna geedihii. compostiga marka noocaana waxaa lagu yaqaanaa inay leedahay temperature hooseeya taasna marka waxay keenaysaa
inaysan dili karin mirihii haramaha ama weedska ee ku jiray ama cayaanadii sunta ahaa oo ku dhex jiray inaysan dili karin ayay keenaysaa. sida caadigaana waxay qaadataa waqti dheer oo aerobic compostingka iyo anaerobic compostingka waqti dheer waxaa qaadata anaerobic compostingka. laakiin iyaduna shaqo badan lagama qabto oo qashinkii alaabtii iyo cuntooyinkii soo haray wixii dhan hal meel ayaa dhigaysa marka waxaa gagadinaysa maahan. laakiin iyaduna waxay ku xun tahay wax soo saar fiican ma lahan oo aad loogama isticmaalo adduunka midda noocaana. compostiga aadka adduunyada looga isticmaalo waxaa loo yaqaanaa aerobic composting oo ah waxay leedahay oxygen badan oo waa la gediyaa oxygen badan ayay leedahay. taas marka waxay keenaysaa aerobic microorganisms nooc la yiraahdo inay ku noolaadaan waxayna sii daynayaan marka carbon dioxide wax la yiraahdo iyo ammonia iyo biyo iyo humus. marka waxyaabaha faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah wax ay ku sumoomi karaan dalagyadii lagu abuurana ma ahan urna ma yeelato. marka waxayna kaloo yeelataa oo lagu yaqaanaa temperature aad u sarreeya ay yeelataa oo qiicaas arkaysid oo ka baxaya waxaa keenaya kulaylka ka socda meeshaas oo saa'id ah. taas kulaylka saa'idka marka wuxuu keenayaa inuu burburiyo noolayaashii dhammaa oo ku noolaa meesha ha ahaadaan kuwo geedaha dhibaya ama ha noqdaan kuwo dadka dhibaya iyo wuxuu kaloo dilayaa weedskii mirihiisii ku jireen meesha waa ku dhimanayaan kulaylka saa'idka. inteeda badanna waqti kooban ayay qaadataa oo nooci kale oo anaerobiga ahayd tan ayaa ka dhaqso badan. sidaas darteed noocan ayaa caan ah oo adduunyada dhan aad looga isticmaalaa oo beeraha u fiican. videogaana marka waxaan uga sheekaynaynaa waa noocaas oo la yiraahdo aerobic composting ayaan uga sheekaynaynaa. marka yaa isticmaala iyo faa'iidada ay leedahay waa noocee. waxa aad u isticmaala compostiga noocan loo sameeyo kale beeraha xaafadaha kale aad ayaa looga isticmaalaa ha ahaato sida midkan yaanyada lagu abuurayo kale oo yaanyada xaafada kaaga baxayso kale camal iyo geedaha xaafadaha lagu qurxiyo kale haddii aad jarjaraysid oo geeda yar ku korinaysid oo kale aad ayaa loogu isticmaalaa compostigan oo suuqyada ayaa lagu iibiyaa. waxaa kaloo isticmaala professional horticulture wax la yiraahdo sida dadka greenhouse kale oo kale dadka miraha yarka korinaya dadka geedaha qurqurxoon oo xaafadaha laga iibinayo kale abuuraya dadkaas ayaa aad u isticmaala oo beeraha waaweyn oo galeyda iyo lagu soo saarayo kale camal iyo looma isticmaalo sababtoo ah waa wax aad looga soo shaqeeyay oo qaali ah marka dhulkaas looma isticmaalo. waxaa kaloo loo isticmaalaa in ciidda lagu hagaajiyo ciidda aan biyaha cesho karin ciidda maaragtay ciririga isku noqota ciladaha badan ciidaha leh ayaa lagu hagaajiyaa. sida aan kaloo sheegnayna waxaa noqonaysaa nafaqo oo intaa kiimika suuqa kasoo iibsan lahayd nafaqadeedii ayaa ka faa'iidaysanaysaa. marka tallaabooyinka aerobic composting la sameeyo waa noocee ayaan qaybtaan uga sheekaynaynaa. horta waa maxay materialka ama alaabta loo baahan yahay si compost loo sameeyo. waxaa loo isticmaali karaa haraaga jikada kasoo haroo kale cuntooyinka oo jikada kasoo haroo kale caleemaha qoyan caleemaha qalalan digada xoolaha sawdust oo ah sida maaragtay markii alwaax la jarjaro kale qashinka kasoo hara cuntooyinka la warshadeeyo hadday waddanka ka jiraan waxyaaba kasoo hara sida saliidda oo kale markii laga miiro miraha kasoo hara waxyaabahaasoo dhan oo cuntooyinka kasoo haro haraagaha dhan ayaa loo isticmaalaa. xitaa waxaa kaloo loo isticmaali karaa joornaalada ama kartoomada haddaad fiiriso sawirkan oo kale waa ujeedaa waa joornaal la burburiyey iyo kartoomo la yareereeyey si loogu daro oo compost looga dhigo ilaan geeday kasoo jeedaan. habka marka compostiga loo sameeyo compostingka ma ahan dadka ganacsiga ka sameynaya oo si weyn u soo saaraya sidii shirkadii aan aragnay oo kale taaka oo qashinka magaalada aad uga faa'iideysanaya iyo kan sida aan sheegnay beeraha mooska qolfahooda oo kale camal waxyaabahaas dhan inta isku keena ganacsi weyn ka dhigaya aad ayuu anfacaya wadanka. waana loo sameeyaa noocaas oo shirkado waaweyn ayaa ku shaqaysta badanaa. waxaa kaloo la sameeyaa inaad meel yar aad samaysato oo aad ku soo saarto compostigaaga adiga haddaad heli kartid waxyaabo badan oo aad u isticmaasho sababtoo ah ilaan ma rabtid wax aad u yare waxaad aad u yar yihiin compost fiican ma noqonayaan sababtoo ah waxaa la rabaa wax kululaada oo aadna aan u weynayn laakiin kulaylkii ka imaanaya compostiga cisho kara. marka waa inaad heli kartaa cagaar badan iyo qashin badan iyo cuntooyin badan oo soo haray waa inaad heli kartaa markaas unbaad compost samayn kartaa ee wax aad u yar lagama samayn karo. qaabab badanna waa loo soo saaraa compostiga kolley magacyadooda ayaan sheegayaa haddii aad rabtid inaad si fiican usii fahantid magacooda English ayaa meesha ku qoran waa google garay kartaa waana arkaysaa video iyagoo ah iyo qaabka loo samaynayo. mid ka mid ah waxaa la yiraahdaa tunnel windrow composting ayaa la yiraahdaa saf dheer ayaa la gelinayaa hadhow marka waxa la samaynayaa waa la gedinayaa iyadoo meesheedii taalla ayaa la gedinayaa gediskaasna ujeedadiisu waa inay soo gashaa aariyo biyana waa lagu shubayaa gaarigaas xagga taagan oo tubada ka socota biyihii ayuu wadaa kaasna ciidda ayuu gedinayaa. mid waxaa la yiraahdaa aerated windrows oo kan meeshii la wareeji lahaa ayaa wax la samaynayaa biyihiina qaab kale loogu shubayaa aariyana waa la gelinayaa oo xoog ayaa lagu dhex gelinayaa aariyada meesheeda marka in laga qaado uma baahna. kanoo kale invessel composting ayaa la yiraahdaa oo uu wareegayaa
bartiisa asoo joogan ayuu wareegayaa marka si dhaqso ah ayuu wax ku soo saarayaa kanoo kale ilan aad ayaa loo kontroolayaa aaryadii biyihii wax walba ayaa la kontroolayaa hadhow ayaan gadaal kaas doonaa xilliyada ay kala qaataan si loo soo saaro marka kanoo kale waa dadka xaafadaha joogo kale oo heli kara waxyaabaha cagaarka ah oo beertooda geedaha ka baxaya iyo cuntooyinka ka soo hara inta isku dara ka soo saara compost qaababkan kala duwan ayaa loo samayn karaa dhinacyadaas ay ka furan tahay marka ujeedadu ay dhinacyadaas uga furan tahay waxa weeye inay aariga ka soo gasho kolleyna hadhow waxay qaadanayaan badeel oo kale waa la rogrogayaa iyadoo meesheeda taalla marka waxyaabaha loo baahan yahay si loo sameeyo compost oo muhiimka ah waxaa ka mid a dabcan in la helo organic matter ha ahaato mid xoola ka timid ama ha ahaato midda geedaha ka timid waa in la helaa sidoo kale waxaa muhiim ah microorganisms ama noolayaasha yararkaa iyaka wey waxa shaqada qabanaya oo burburinaya organic matterkii marka iyaka waxay u baahan yihiin cimilo ku habboon oo ay ku noolaa karaan taas marka waxaa ka mid ah inay helaan aaryo ama oxygen ay ku neefsadaan sidoo kale waxaa muhiim ah inay biyo helaan iyo inay helaan nitrogen waa muhiim mar kuwaas hadday meesha ka maqan yihiin ama mid ka mid uu ka maqan yahay compost kama soo baxaysa meesha fiican haddii aad haysatid marka aad rabtid inaad dhisatid meel adiga oo aad ku soo saartid compostiga qaabkee u dhisaysaa markii aad dhisaysid marka waxaa ka fakaraysaa sidaa u dheelitiri laheyd waxa la yidhaahdo carbonka iyo nitrogenka nafaqada gadaal ayaan ka sheegi doonaa sidaa u dheelitiri laheyd ayaa lagaa rabaa marka qaabka loo dheelitiro waxa weeye inaad kala soocdid oo aad ka dhigtid layer isdul saarsaaran layeradaas oo ah mid uu carbonka ku badan yahay iyo mid nitrogen ku badan yahay tusaale ahaan ay ku jiraan laamo adag ayaka ugu hoos marinaysaa ilan ayakii wixii o dhan ayaka dul saaran yihiin si u baaba'aan waxaa ku xijinaysaa cagaarka haddana waxaa ku xijinaysaa mid oo brown ah oo qalalay haddana waxaa ku xijinaysaa waxyaabaha qoyan sida qolfaha ukumaha oo kale cuntooyinkii soo haray qolfihii mooska wixii qoyanaa ayaa dusha ka saaraysaa marka tilaabo ayaa noocaas isugu saaraysaa si ay isugu qasanto midii qoyaneed iyo midii qalaleed weliba waxaa la sameeyaa ciid oo microorganismskii noolayaasha yarka ay la socdaan ayaad markii hal leeyer ama saf aad dhigtoo kale safka kale intaada saarin ayaa xoogaa ciida lagu shubaa si noolayaashii ay shaqadii u qabtaan oo ay ugu dhex jiraan weliba waxaa fiican in la burburiyo ay baaba'san yihiin because markii ay baaba'san yihiin oo la burburiyo sahal ayay shaqadooda ku qabsan karaan noolayaashii burburinayay sahal ayay shaqadii ku qabsanayaan marka haddii aan ku soo noqonno aaryada aad ayay muhiim u tahay inay aaryo helaan oo oxygen ah sababta ay ku helayaan oxygenkuna waa gediska la gedinayo weliba waxay muhiim tahay bilowga hore markii la bilaabayana aad ayay muhiim usii tahay marka gediskaas la gedinayo ayaa waxay keenaysaa inay helaan oxygen fiican haddii kale oysan oxygen fiican helin ilaan waxaan niri noolayaashan waa kuwa raba oxygen inay ku noolaadaan si ay shaqadooda u qabsadaan waxaa imaanaysa marka inaysan baabi'ii ay burburinayeen organic matterkii inay aad hoos ugu dhacdo sidoo kale kulayl saa'id ah ayaa ilaa meesha ka dhacaya sida aa aragtay marka iyo gaasas waa nagii soo sheegnay inay meesha ka soo baxayaan marka gediska aa gedinaysid kulaylkii saa'idka ayaa ka baxaya aaryana waa soo gelaysaa weliba wadamada aadka u kulul sida Soomaaliya oo kale camal waxaa laga yaabaa inuu kulayl saa'id uu ka dhasho oo xataa laga yaabo inay dab keento marka sidaas darteed waa muhiim in la gediyo haddii ganacsi ay tahay qalabka la haysto lagu gedinayo haddiise ganacsi ahayn oo mid yar oo beerta ku haystid ama xaafadda ka haystidna inaad badeel inta isticmaashid aa gedisid kolle inta la kala gediyo noocyada kala duwan gadaal ayaa ka arki doontaa marka sida wax u gedinaysid waxay ku xiran tahay marka sida alaabta markii aad compostiga saaraysid aa u yaryaraysid iyo qoyaankeeda iyo baylka ama safka saa u gelisay alaabta aa dhigtay sida ay u weyn tahay marka wax aad u weyn haddii aad dhisto oo aysan suurtagal ahayn inaad gacanta ku gediso haddii dhibkeeda ay leedahay hadhow shaqadii ma qaban kartid marka qalabka aa haysta ayay ku xiran tahay saa wax u gedi kartid qoyaanka sidoo kale saan sheegnay aad ayuu muhiim u yahay oo si ay shaqada u qabsadaan microorganismskan waxay u baahan yihiin inay qoyaan helaan weliba waxaa la rabaa qoyaanku inuu noqdo 40% ilaa 65% inuu u dhexeeyo markay bilowga tahay haddii marka ay qalasho waxaa dhacaysa marka shaqadii compostiga inay yaraato haddii laakiin aad ka badisid qoyaanka 65% aad ka badisidna anaerobic conditions ayay noqonaysaa meeshii oo oxygen la'aan ayaa ka dhacaysa marka 65% inaad ka badisid lama rabo 40%na inaad ku hoosisid hoos u dhaafisid lama rabo qoyaanka hadhow markii ay dhammaanayso oo waqtigii la gaarana waxaa la rabaa inaad ku dhamaysid ilaa 30% qoyaan ah la rabaa inaad ku dhamaysid marka sidaan hore usoo taabanaba noolayaashan waxay u baahan yihiin carbon nitrogen phosphorus potassium nafaqooyinkaas ay u baahan yihiin oo aad muhiim ugu ah weliba waxa aad muhiim u ah in la isku dheelitiro carbonka iyo nitrogenka in la isku dheelitiro oo alaabta la isticmaalaya isku dheelitiran yihiin ayaa muhiim ah marka waxaa la rabaa 25 carbon ilaa hal xabo oo nitrogen inay isku soo aadaan xitaa mararka qaar 40 oo carbon ah iyo hal nitrogen waa la aqbali karaa oo waa shaqay kartaa iyada laftirkeeda
laakiin haddaad ka badisid 40 carbon ah ilaa hal microorganismkii shaqadii si fiican uma qabsan karaan oo waqti dheer ayay qaadanaysaa markaas inay shaqadii noqoto haddii marka aad 20 ilaa hal aad ka dhigtidna waxaa dhacaysa in nitrogen badan uu kaa khasaaro oo hawada uu galo aysan ka faa'iidaysan sababtoo aad u badan yahay marka urna ay keento marka waxaa la rabaa labadaas carbonka iyo nitrogenka inaad isku dheelitirtid hadhow si aad u heshid product oo ah 10 carbon ah iyo hal nitrogen si usoo baxdo marka qaababka aad u samayn kartid oo u qiyaasi kartid waxaa ka mid ah inaad isku qastid sidii hore baylka hore markii la dhisayay aan kuu soo tusnay ah inaad isku dheelitirtid tan cagaaran iyo tan brownka ah tusaalahan haddaad fiirisid oo kale camal sida fishka waxyaabaha kasoo haro oo kale camal 33% waa carbon 8.2na waa nitrogen markaasoo kale waxaa ku badan nitrogen badan uu leeyahay cawskoo kale lasoo jaray 42% wuxuu leeyahay carbon 2.5na waa nitrogen marka adiga fiiri listiga fiiri hadda xaarka lo'doo kale camal 31 iyo 1.7 ay kala yihiin meesha marka sawdastigoo kale camal carbonku uu badan yahay nitrogenkuna uu aad u yar yahay marka waxaa la rabaa inaad labadaas isku dheelitirtid oo sida aan sheegnay baalkii aan ku tusnoo kale camal inaad ka dhigtid mid brown ah green ku xiji brown green ku xiji oo kuwaba kuway ka adag yihiin ka culus yihiin ka hoos maray qaabkaas ayaa u dhisaysaa haddii ilaha yiraahdo marka inay kululaato aad ayay u muhiim tahay oo temperature-ku aad u kaco bilowga hore oo bilowga tahay 20 ilaa 45 celsius uu kulaylka u dhaxeeyaa laakiin xilliyada ka dambeeya waxaa la wareegaya microorganism la yiraahdo thermophilic la yiraahdo oo kulaylka aadka u dulqaadan karto shaqadu qabsan karta kulaylkaas marka wuxuu gaari karaa 50 ilaa 70 celsius marka qiican hadda arkaysid oo saxaradan gaarigan uu wado oo xoolaha oo beer kale loo wado ka baxay isagoo xataa wadadii maraya waxa weeye sababtoo ah kulayl zaa'id ayaa meesha ka socda nooleyaashaas ay keeneen shaqada wada marka kulaylka zaa'idka ah wuxuu keenayaa marka in 55 celsius iyo wixii ka sarreeya markuu gaaro inuu dilo weedskii ku noolaa iyo cayaanadii hadhow dalagaaga dhibi lahaa kulaylka zaa'idka ayaa dilaya ilaa 62 celsius haddii uu gaaro kulaylku weedska way dhimanayaan mirahooda tableka marka haddaa fiirisid wuxuu muujinayaa nidaamyada kala duwan ileen hadda anaga wixii dhan waa soo koobnay iyo qaabka loo sameeyo compost laakiin waxaa jira nidaamyo aad u kala duwan oo adduunyada laga kala isticmaalo oo qaar beerta dhexdooda lagu sameeyo qaarna si meelo warshado camal lagu sameeyo oo ganacsiyo waaweyn ay soo saaraan ayaa jira kulli marka nidaamyadan kala duwan haddii aad rabtid mid kasta gooni ayaa u guul garanaysaa waa asaga English ku qoran yahay oo aad si fiican u soo baran kartaa noocyada ay yihiin hadda tusaale ahaan haddaan fiirino kale xilliga ay soconayaan qaar waxay soconayaan 4 bilood qaar 3 bilood qaar 2 bilood qaar xataa waxaa ku jira soconaya 2 usbuuc kaliya oo 2 usbuuc kadibba ay compost diyaar ay soo baxday hadda midkan oo Berkeley Rapid Composting mid noocan la yiraahdo kale camal waxay sameeyaan size yar ayay ka dhigaan wixii waa jarjarayaan waa yaryareynayaan waxay kaloo sameynayaan inay maalin kasta ay gediyaan ama maalin dhaaf u gediyaan marka maalin kasta ama maalin dhaaf ay u gedinayaan marka 2 usbuuc ayay soo baxaysaa haddii maalin kasta ay gediyaan laakiin 4 bilood haddii ay noqoto midaan la yiraahdo indobitko kale taaninkooda marka oo la gedinayo 15 30 60 waqti dheer ayaa u dhaxeeya marka 4 bilood ayay qaadanaysaa marka waxay ku xiran tahay si dadku u boobsiyaan oo loo sameeyo qaar waxaa la sameynayaa molasses ayaa lagu darayaa si shaqadii boobsis u noqoto marka kulli insha Allah adaa magacyadaas si Google gareynaysid si aad si fiican uga sii baratid noocyada ay kala yihiin oo kala duwan iyo qaabka loo sameeyo waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatid videogan insha Allah intaan video ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh